gudoomiyaha degmada axmed macalin haaruun ee magaalada hargeysa maxamed cabdillaahi geeljiro oo maanta la hadlayay bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad hantiilayaal ah oo aan ilaa hadda bixin cashuurtii taasoo uu sheegay inay dowladdu dhulkooda la wareegayso haddii ay bixin waayaan cashuurta waxaan u qabtay muddo kooban inay ku soo bixiyaan cashuurtaasi ku waajibtay hantiilayaashaasi iyo weliba dadka kala duwan ee ku dhaqan degmada axmed macalin haaruun ee cashuurtu ilaa hadda ku harsan tahay taasi oo uu yidhi inuu sanadku sii gabagabo yahay inaga ku guda jirnaa sanadka akhirkiisii waxaanu dadweynaha ku nool ee hantida kuleh degmada axmed macalin haaruun ee magaalada hargeysa ku wargelinaynaa inay horta marka ugu horeysa cashuurta isu soo bixiyaan waxaa jirta baaqiyo hore oo aanu soo saarnay oo ku aadan muwaadiniinta dhulka bannaan seestay ama leh ama maaragtay deerarka waaweyn leh runtii haddii aanad dhulka cashuurta ka bixin dee runtii waxay noqonaysaa in dowladdu ay tallaabada ay doonto qaadi karto waxaa jirta imika oo ay dad ganacsato ah ama runtii dad qurba joogiba ay caadaysteen intay dhulka iibsadaan ama maaragtay samaystaan sifihii doonaba maaratay ku soo galee intay deebitaan ama seestaan oo ay faylad u samaystaan inay maaragtay iskaga tagaan dhulkaasoo runtii cashuuro badan oo sanado badan ay cashuurta isku gaadho waxaanu maanta halkan uga digaynaa dadweynaha kuleh hantida degmada axmed macalin haaruun dhulka bannaan iyo deerarkaba inay maaragtay muddadii loo qabtay runtii ay dhammaatay cashuurtana maaragtay runtii ay iska soo bixiyaan haddii ay taa samayn waayaan waxaa nagu waajiba inaanu tallaabo kasta oo qaadno inaanu dhulkii seesaska laga sameeyey dumino iyo inaanu dhulkiiba la wareegno oo aanu dadka u baahan aanu dejino marka horeba dhulka dee dowladda leh waxaan aad ka bixinaysaa waa kiro run ahaantii qofkuna haddii aanu cashuurta bixin dee waxay noqonaysaa inuu qodob ka mida dastuurkii maaragtay uu meel dee kaga dhacay cashuurtu waa waajib dadweynaha waxaan aad iyo aad u farayaa degmada macalin haaruun kuleh hantida mar labaad aan farayaa inay horta cashuurtaa iska soo bixiyaan say lawada socono cashuurtu waa laf dhabarta maaragtay wax lagu qabanayo degmadan axmed macalin haaruun saad eegsoontihiin waxaa ka socotay muddooyinkii ugu dambeeyey horumar badan balaadhan baa ka socday intaasoo wado oo maaragtay nooca asfalkaabaanu ka hirgelinay dee haddii aan cashuurta la bixinna adeegyada bulshada loo qabanayo runtii way istaagayaan marka looma dulqaadan doono waxaa lagu jiraa sanadka gebagabadiisii baa lagu jiraa aakhirkii sanadkaa lagu jiraa waxaanu muwaadiniinta iyo ganacsatada cashuurta badan ee dhulkooda ku waajibtay inay iska soo bixiyaan geesta kale gudoomiye maxamed cabdilaahi geeljire waxa uu ka hadlay dad uu sheegay inay xashiishka wadooyinka ku qubaan waxaanu sheegay in gaadiidka iyo shirkadaha xashiishka loogu talagalay ay saaraan xashiishka waxaanu yidhi qodob kale halka waxaan isagana uga faa'idaysanayaa say lawada socono inagoo ku guda jirnay beryahan ugu dambeeyey xanuunkii covid 19-ka dhinaca sanitationka run ahaantii halkan waxaanu saaka kula shirnay wadooyinka maaragtay xashiishka ka qaada degmada macalin haaruun oo runtii qorsho balaadhan halkan u dejisay dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa wargulyihiina weegii laba jeer ama saddex jeer waa lasoo mari doonaaye qofku intuu xashiishkiisa isu urursado qalalan inuu la sugo gaariga iyo xilliga jadwalka uu gaarigu soo marayo oo dhaqankii qaxoontiyada aynu kala nimi runtii aynu iska dayno iyo xashiishka aynu meelahan ku daadinayno sayn lawada socono waxaa jirta xeer dhowaan baarlamaanka somaliland ay hirgeliyeen xeer oo madaxweynenu saxeexay xeerkaasoo la yidhaahdo xeerka maaraynta qashinka oo runtii ganaax iyo ciqaabba maaragtay dee maaragtay noqon kara in xataa qofka maxkamad lagu geeyo qofka xashiishkii meeshii lagu talagalay geyn waaya ama maaragtay meel babliga ku daadiya taasoo ganaax ka dhalan karo qofkana in lagu xidhi karo noqonto maxkamad lagu orgeyn karo dembigaa lagu ogi karo xafiiska ilaalintii maxkamaduba dadweynaha waxaan ka codsanayaa xaafadaha dhexdooda
inay ilaaliyaan feerdhowrka degmada oo runtii maaragtay aad ay muhiim u tahay. Anaguna shirkadii waxaanu hadhiyo habeen ku bila joognaa sidii ay xaafadaha ama guryaha waxa la dhahaa dhowrta dhowr u gaari lahayd oo ay guri kasta oo qashin yaallo ay hortiisa u istaagi lahayd oo maaragtay runtii laga soo qaado. Dadka qaar ba si qaldan u aaminsan dowladda hoose ma aha inay gurigaaga hortiisa xaado, gurigaaga hortiisa xaarista iyo nadaafadda adiga ayaa leh. Waxa weeyaan xashiishkii gurigaaga hor yaallay iyo nadaafintiisa adigaa leh, intood ururiso inaad meel ku beeriso dabeedna ay adeegii labada shirkadda bixinaysa kuu timaado oo aada saarto oo halkii loogu talagalay dhaamsaydka la geeyay weeyaan. Ma aha in annagu aan dowladda hoose haddaan nahay inaan gurigaaga hortiisa xaarayno, guriga hortiisa qofka ayaa xaaraya, xashiishkii buu isku ururinayaa, adeegii ciddii qabanaysaba imanaysa, anaguna aan ku dabagelaynaa. Waxaan aada iyo aada uga codsanayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Macalin Haruun inay ka ilaaliyaan xashiishka laagaha iyo maaragtay meelaha aan lagu talagelin. Xashiishka waxaa ka dhalan kara cudur, waxaa xashiishku intuu ku jiro xanuunkuna ku jiraa. Isku soo wada duuba gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan ciddii aan ilaa hadda cashuurtii soo bixin.